kulanaysa wagaasimeen ururka SSWC oo kaashanaysa UNOCHA, SHF, kaasoo laga gol lahaa soo xirista tababar muddo 4 bilood ah u socday 25 gabdhood oo laga soo xulay goobaha barakacyaasha ayaa maanta la gudoonsiiyay agab ay ku shaqeystaan, kaasoo isugu jira harqaan iyo dhowr daaqadood oo dhara. Goobta waxaa ka hadlay agaasimaha SSWC, Aamane Xaaji Cilmi, iyadoo sheegtay in tababarkan socday muddo 4 bilood ah kor loogu qaadayo aqoonta dumarka, gaar ahaan gabdhaha. runtii waxa farxad iyo sharaf iyo bogaadin noo ah ee mahadna Ilaahay aan ugu celinayna inaan maanta halkaan rabno inaan ku xirno ee waxbarasho socotay muddo 4 bilood ah u socotay 25 gabdhood oo yaryar haween hadda waa gabdho ee awal wuxuu isku dhex jireen laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay projectadan dadka nasiibka u helay inay ka qayb qaataan oo waxbarashada ay maxay tabartaan waxa u badan yihiin gabdho waana mid targetkeygu ahaa inaan dhalinyarada waxbarno ee ururka ma rabo inaan maxay faallo weyn galo laakiin hadafka uu ku taagan yahay waxay u badan tahay in la maxay la safe gareeyo Ilaahay baa wax safe gareeya haweenka iyo caruurta marka la leeyahay in la safe gareeyo waxa la rabaa waxa ugu weyn oo laga safe gareynaya dadka laga taageeraya ama wax laga qabanayo waa jahliga weeye jahliga qofku jahliga haduu ka baxo waxa u suurtagal ah haduusan si kale u dhibaataysanayn inuu helo marka hore uu gaaro inuu Ilaahayga asaga abuurto xiriir la yeesho oo uu ka baqo qofku markuu wax yaqaan waa baqaa uu ka baqo cadaabta marka labaadna inuu ka baqo inuu baryoosto gacanta uu taagto gudoomiyaha Garsbaali ayaa dhinaciisa sheegay inay soo dhaweynayaan tababarada la siinayo dadka barakacyaasha si ay u gaaraan isku filnaan baa inaan anigoo fursadan iyo munaasabadan ka faa'iideysanayo aan la dardaarmo walaalaha agabka lagu doonsiiyay maanta waxna la soo baray shalay waxa dhahdeen dad runtii barakaca maanta waxa tihiin dad shaqaysanaya oo u shaqo taga dadka sida ay u shaqo tagaan u shaqeysta waliba waxaad dheertihiin runtii nasiib in aad heshaan maanta agabka iyo wixii aad ku shaqeysan lahaadeen mahad gaar ayaan ugu celinaynaa madaxa hay'adda iyo intii ayaga hay'adda runtii garab istaagtay sidoo kale waxa maanta na hor yaala shaqadii aad qabateen si baraatika ah hortayna wad u jeedaan runtii dharkii ay ka shaqeeyeen ayaa halkan yaala SSWC ayaa badanaa tababarro u qabata dumarka ku nool xariyaha barakacyaasha si nolmameedkooda ay uga soo dhacsadaan magaalada uguna shaqeystaan wixii la baray Maxamed Ciise Koona Goobjoog Muqdisho